warso dhawaada daawadayaal muqaalkaygu caawa wuxuu qusayaa saddex qabiil ayuu caawa qaas u yahay waana karbaash loo makala kacaan ah karbaashku karbaash qabyaaladaysan ma aha laakiin waa karbaash qawaarijaysan karbaash qabyaaladaysan ma aha waa karbaash qawaarijaysan caawa saddexdaas qabiil aan waxaan rabaa inaan u shallo dul tago oo aan idhaahdo war maxaad ku tooran tihiin adduun iyo aakhiro maxaa laydinka kaashanayaa maxaa laydinka kaashanayaa inaan idhaahdo waxaan kaa codsanayaa muuqaalka hiil u noqo oo muuqaalkan sheergaray caawa inaad sheerta iyo leegta kaliya aasaartaa kaa qusayda caawa muuqaalkaani saddexdaas qabiilow gantaal ku yahay saddexda qabiil waan kula wadaagayaa laakiin muuqaalka sheergaray oo leegta ku qabo bejkayga abwaangaraad nuur xuseen falowda ku soo qabo oo hala reed marin channelkayga youtube ee hanmaal median subscribe-ta dhac ku dhegan baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya haddii aan ku bilaabo muuqaalkaygu caawa wuxuu daaran yahay oo uu qaas u yahay oo karbaash qawaarijaysan ku yahay beelaha kala ah daawuud niman same mursale iyo duduble waa saddexdaas caawa ayuu qaas u yahay caawa waa karbaash qabyaaladdu ay ka madax bannaan tahay saddexda qabiil waxa aan ku haysto ayaan dul istaagayaa qabiil qabiil baan u dul istaagayaa waa dhoweeday booskan waxaa ka baxay beesha wacaysle oo xoogay horay u dhaqaaqday wax yar bay hore u dhaqaaqeen ayaga naftooda wax yar waa nuuxsadeen oo kaliya marka ayaga liiska aan ku darayaa caawa kama tegayo laakiin saddexdaanaan rabaa horta inaan dul istaago kow waxaan ka bilaabayaa kow ehelkaaga in adeerkaa laga bilaabay daa'uud baan ka bilaabayaa daa'uudku waa niman dagaal haddii la yidhaahdo beesha abgaal dagaalka ugu maman oo warkoodu uu cad yahay laakiin raaf dambaa looga fadhiyaa meesha ay tahay laakiin anigu ma garanayo niman wacaysle la yidhaahdaa marti u ahaay oo cadcadday deganaay waxay yidhaahdeen war annagu waa dhaqaaqaynaayo horaan fiiraynaa maalinkii wacaysle ay horay u dhaqaaqeen daa'uud waa iska soo baxeen cadalay isku soo shubeen alle iyo cadalay yidhaaheen waa soo faarujiyeen deegaanadoodii qawaarijaa ku soo laabatay waxaan rabaa marka inaan idhaaho war daa'uudow idin caayi maayo oo hadal xul idin dhihi maayo tolkay baa tihiin niman eer iyo qaraabaha tihiin laakiin far baa idinku godan niman dagaal ka baqana maad ahaynaha laakiin meel baa laydinka haystaa raaf dambe ayaa la idinka jiidayaa maantana soo bixitaankiinna iyo bannaanaashaha deegaanadiinnu waxay dhabarjab ku tahay dagaalka ka soconaya koonfur bari gobolka galgaduud oo beesha wacaysle ee xoogaa yar ay ku ruuqansatay ayuu dhabarjab ku yahay dib u soo naqashadiinna marka waxaan idin leeyahay hal sano ayaad dhuumaashow ku jirtiin war dhuumaashowga ka soo baxa oo waxaa idinku jira nimayahoo caddeeyaan idin leeyahay bis halkaa haddii aan uga tago daa'uud murusadaan ku xijinaya murusadow deegaan waxaad wadaagtaan wacaysle iyo duduble wacaysle waa dhaqaaqay dagaalkana waa galay laakiin nasiib xumo haddii aan deegaanada murusade culayska laga saarin dagaalka wacaysle oo wada ma soco karayo sababta waxa ay tahay culayskaa ayaga soo wada fuulaya sababta aad u maqan tihiin dagaal la'aan idinkama ahane waa maxay maxaa idin haysta maxaa idinku dhacay sidee wax idinka yihiin kolleyto qawaarij ma jeclidiin oo qawaarijta jeceshiin idin dhihi maayo laakiin meesha la idinkaga fadhiyo ma qabyaalada bay idinka tahay oo dad baad ku xumaynaysaan ood ku nacaynaysaan mise waxaa la idinka sheegayaa run ah adinkana intaas baan idin leeyahay idin dhaafi maayo dad eel iyo qaraabahaan nahay inaan idinku fogaado ma rabo su'aal leen caawa idin weydiiye bis waxaan rabaa yaraankii hiraab maxamuud hiraab ninka la yidhaahdo duduble
روحي رابتهن ما المعنى وينا فربا إذن كوكو نوليو قواريستو حتى واحد شاكتاي لكن هذا القواريشات أنا مالك السوق عدن معي ديغان نذيو دق مليهن أو عدنك يوم رسالة صفقة ميزل السوق قلي كرتان وعيس لصفقة وصوق قلي دقال كان واق باللعبي دقنو إياد ديغان ننا واحد رأيستي هل دق ما بيسا كتني من حل لغاني garab kama kasoo gali kartiin oo ma soo garab istaagi kartiin mise qawaarij kalkaalatiin oo waxa la idin ka sheegayo ayaa run ah adinkana su'aashaas baan idin weydiinaya waana idin sugayaa inaad kasoo jawaabi doontaan sida ugu wanaagsan dagaalkana aad soo gali doontaan baan idin leeyahay waxaan u soo laabanaya waxa islaam u soo laabanaya waxa islaam maanta jaaris ma haysataan ciidankii xooga dalka idin garab socda horena waxa idin ka jira niman la yiraahdo saruur madar kicis oo ayagana jaaris haysta oo ciidamada xoogga dalka ay la socdaan ayagana dhaqdhaqaaq baa ka socda adinkana dhaqdhaqaaq baa idin ka socda saruurna waxa ku soo xiga Sacad iyo Saleeban iyo Surre oo ayaguna ciidamo xoog kaliya wato iyo macal xoog iyo macal kuwi xoogga dalka جارس مال هي ستان مان تي هدان اود سرور يا سعد يا سر يا سليمان او انكار يا سعد سيبير ستان ولو اي وانا اكسن يدي ان داود علاس كاذن كقال او مرسل صفك صوغل او دودو بلا صفك صوغل هدان ما انت لا جارس مال هي ستان مان الليا وحكى لها هدان ويدان دي قال لها عاد قبطين ديب هو غسل الله انا inta ayaan adinkii idinku soo gaban gabeynaya ma tahay qof ka raaxaysay saacadaha badan ee shaqada ma ku yari ay dhaqaalaha ka soo gala ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay samayso dhaqaale aan xad lahayn ma ku nooshahay wadamada North America sida Canada Mareykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil shirkadda afraad ee ugu weyn wadanka Mareykanka oo ay hormuud ka tahay manajerada Saciid Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo u sii tafariiqiya badeecooyinka ay soo saarto hadaba hadii aad u baahan tahay fursad aan ganacsi fadlan la xiriir nambarka shaashada kaaga muuqanayo shaqo wacna waa in la yaa war muqaalka iga sheer garaaya laag saara beejkayga aan garan Nuur Xuseen farowdo ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmal Media subscribe tan ku dhaaj gambalalka furta si aad u noqotaan daawada ugu horeey wa ku maasantiin daawashadiina wa salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh